afgembigii 22-ka Oktoobar sanadkii 1916 ee aanu dhiigu ku daadan xukunka dalka Soomaaliyana kula wareegeen ciidamadii uu hoggaamiyaha u ahaa sareeyaha gaas Maxamed Siyaad Barre. Waxa la odhan karay wuxuu kaga duwanaa dawladdii rayidka ahayd ee ka horreysay, isagoo durba ka soo horjeesaday diinta iyo dhaqanka dadka oo u badnaa xoolo dhaqato si niyad ah u aaminsan diinta oo u ah halka loo noqdo mar walba oo isqabad dhexdooda ah yimaado. Lixii labaatankii bishii Februari sanadkii 1917 kacaanka ayaa laalay dastuurkii dalka u yaalay. Wuxuu labadii bishii Maarj sanadkii 1917 gebi ahaanba mamnuucay axsaabtii siyaasadda ee Soomaaliya ka jirtay, kuwaas oo kor u dhaafiyey waqtigaasi in ka badan 80 xisbi. Dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiintu waxay ka mid ahaayeen axsaabta iridaha loo laabay waaga cusub ee beriyey. Waa ku faraxsanaayeen Islaamiyiintu isbeddelka askartu samaysay ee ay awoodda dalka ku maroorsadeen, wuxuuna kacaanka u dhiibay jagooyin sarsare. Laakiinse waxay ka soo horjeesadeen kolkuu qaaday toobiyaha hanti wadaaga oo aanay Soomaalidu aqoon durugsan u lahayn. Wuxuuna la yimid xidhxidhnaansho siyaasadeed, waxaanu la yimid xidhxidhnaansho siyaasadeed iyo mid bulsheedba, iyadoo Soomaalida lagu tilmaamo dad furfuran oo laab xaadhan. Marka dib loo milicsado, bulshada Soomaalidu waxay ahaayeen dhammaantood dad muslim ah, muddo dheerna diinta soo haystay, taasi oo ay kaga duwanaayeen ummadaha kale ee geeska Afrika ku nool. Sidaas ayay culimmadu hoggaan iyo horseed ugu ahaayeen markii isticmaarku dalka soo galay. Halkankii daraawiishta ee uu hoggaaminayay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo ka tirsanaa dariiqada saalixiyada ayaa waxa la odhan karay inuu salka ku hayay diidmo Soomaalidu gebi ahaanba diideen wax ka soo horjeeda diintooda, sharaftooda, dhaqankooda iyo caadadooda, uguna babac dhigeen quwadihii gumaystayaasha oo awood ahaan aad uga itaal roonaa xilligaas. Wuxuu halgankaasi waday intii u dhaxaysay sanadihii 1900 ilaa 1921, waxaana marar badan soo shaacbaxay wadaaddo Soomaaliyeed oo daacad u ahaa diintooda lana dagaalamay gumaysigii. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Bashiir Xasan oo dowladdii Ingiriiska aad uga hor yimid, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, labadoodaas waxay ka soo jeedeen Burco, iyo Sheekh Xasan Barsane oo gobolka Shabeellaha dhexe Februari ilaa Abril sanadkii 1924 si bareed ah ugu gacan saydhay gumaysigii Talyaaniga. Waxaa kaloo jiray culimmada riiqooyinka ka tirsanaa oo iyagu gumaysiga kaga hortagay qaab aan qoriga la qaadanayn, waxaana ka mid ahaa Sheekh Axmed Mahdi iyo Sheekh Abikar oo ahaa wadaadda dadka waxbara, iyagoo isaga haajiray deegaanadii ay ku noolaayeen gumaysi nacayb dirtii. Dariiqooyinka keligood ayaa Soomaaliya ka jiray lama odhan karin, waxaana la xusaa in ay dalka soo galeen afkaaro cusub. Qarnigii 19-aad, rag ay ugu horreeyaan Xaaji Cali Cabdiraxmaan Fiqi Khayre oo ku magac dheeraa Xaaji Cali Majeerteen intii u dhaxaysay sanadihii 1778 ilaa 1820. Sida ku cad buugga Aw Jaama Cumar Ciise ee taariikhda buunigii mujtahidka ahaa Xaaji Cali Cabdiraxmaan iyo Sheekh Xasan Ibraahim Yeberow oo isagu xer ballaadhan ku lahaa deegaanka Baardheere ka aasaasayna jameec sanadkii 1819 inay labadan sheekh ahaayeen salafiyiin, waxaa Sheekh Xasan Ibraahim Yeberow iyo xertiisuba dadka ka reebeen in la cuno tubaakada, in fagaarayaasha lagu ciyaaro, ka ganacsiga fuulka maroodigu in uu yahay mamnuuc, iyo iyagoo faray in dumarku is-asturaan. Laakiin suufiyada ayaa waqtigaas ka xoog badnay salafiyiinta. Waxaa sii jirtay in ay dad door ah ka aflixeen dugsiyada labadan sheekh ee Sheekh Cali Majeerteen iyo Sheekh Xasan Ibraahim Yeberow, iyo weliba in ay qabteen howlo badan oo dib u heshiisiin ah. Colaado u dhexeeyey qabiilooyinka oo ay xalliyeen waxay kaloo ahaayeen kuwo lagu ixtiraamo mas'alooyinka diinta xaggooda jira. Macnaha salafiyada, macnaha salafiya waxaa loo yaqaan sideedaba waxaa markii ugu horreysay qeexay Imaam Shamsuddiin Al-Dhahabi oo ka mid ahaa culimada Shaaficiyada. Wuxuu ku dhashay Dimashiq 637 Hijiriyada, kaasoo geeriyooday 784 Hijiriyada. Wuxuu ku macneeyey salafiyada u noqosho dhaqankii ay iska lahaayeen saxaabadii Rasuulka iyo labadii jiil ee ka dambeeyey. Asalka salafiyada waa in diinta Islaamka laga qaataa kitaabka Qur'aanka Kariimka ah iyo axaadiista nabigeenna suubanaa nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, loona qaataa siday u fahmeen asxaabtii iyo intii wadadoodii raacday. Waxaa xilliyadii dambe Soomaaliya la odhan karay waxaa nuuleeyey fikraddaas salafiyada Sheekh Nuur Cali Culow oo ahaa wadaad caan ah. Intaa markii uu qoraagu kaga soo gudbay macnaha salafiyada, waxa uu gudbay macnaha suufinimada. Waxaanu yidhi suufinimadu waxay ka kooban tahay qaybo dariiqooyinka ka mid ah waa Islaam haddii aanay la imanin waxyaabo cad oo ka hor imanaya shareecada Islaamka. Waxay suufinimadu baahday kolkii alla ka cabsiga dadku daciifay, adduunya jacaylkuna xoogaystay,
isla markaasna uu jihaadkii dowladaha islaamku ku fidin jireen diinta aad u daciifay waxay caan ku yihiin xadrada iyo digriga iyadoo qolo waliba ciseynayso si ay darajo sare u gaadhaan dhinaca ruuxiga ama awliyanimada suufiyadu ma ahan dariiqo ama diin gaar ah amase madhab gooni ah ee waa dariiq qofku u marayo siduu ilaahay ugu dhowaan lahaa sida suufiyiintu aaminsan yihiin waa la isku khilaafaa eriga ahlu suufinimada dadka qaar ayaa ku sheega in ay suufinimadu ka soo jeedo saxaabo masjidka nebiga joogay ibnu jawsi kitaabkiisa talbiis ibliis wuxuu ku sheegaa suufiyiintu inay ka soo jeedaan sufa ibnu mara ninkan oo hooyadii nidar ku gashay in ay suri doonto tiirka kacbada marka ay dhasho si uu ugu go'o diinta islaamka kolkaas ayaa loo bixiyey sufi waxaa kaloo la sheegaa inuu suufi macno ahaan ka soo jeedo erey greek ah oo la macno ah falsafa soomaaliya xilligii aasaaska xisbigii s y l ayaa waxaa soo shaabaxay rabitaan ah qaar ka mid ah xubnihii aasaasay inay doonaan inuu noqdo ururkaasi jimciyad islaami ah xubnaha waxaa ka mid ahaa cabdulqaadir sheekh sakhaawadiin oo isagu fikar ahaan qabay in soomaalida lagu midayn karo jimciyad ama urur islaami ah halka saaxiibkiis yaasiin cismaan sharmaarki aaminsanaa in la aasaaso xisbi siyaasi ah oo ummadda soomaaliyeed u wada dhan tahay hase ahaatee urur islaami ah oo soomaalidu aasaasto waxaa ugu facweynaa ururkii uu xaaji faarax omar 1925 ka aasaasay magaalada cadan ee dalka yeman raabida al islaamiya oo uu hogaaminayey shariif maxamuud cabdiraxmaan oo loo yaqaanay maracadde ayaa waxaa la dareemay ururkaas saansaanta islaamiyiinta shariif maracadde wuxuu ku dhashay luuq 1904 waxbarasho ayuu u tegay masar ururkii s y l ayuu isaga baxay wuxuuna aasaasay raabida al islaamiya sababta ka tegistiisa s y l ayuu ku micneeyey inuu aad u saluugay waxyaabo xisbigaasi aaminsanaa waxaa kaloo si weyn uga soo horjeedsaday gumaysigii talyaaniga dhowr jeer ayaa loo masaafuriyey magaalooyinka boosaaso iyo braawe waxaase kolkii dambe soo baxday in ururka raabida al islaamiya yahay mid huwanaa wadaniyad carbeed shariif maxamuud cabdiraxmaan ayaa sanadkii 1920 si badheedh ah u soo bandhigay waxyaabaha uu aaminsanaa ee carabnimada iyo fikirka naasiriyiinta ahaa inkastoo raabida al islaamiya magac islaamnimo wadatay haddana wuxuu ururkaasi noqday mid si weyn ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee waddankaasi masar jamaal cabdinaasir oo aad loogu yaqaanay la dagaalanka dhaqdhaqaaqa ikhwaanulmuslimiinka dalkiisa sannadkii 1976 magaalada muqdisho waxaa laga aasaasay jimciyad la odhan jiray alnahda oo ay horseed ka ahaayeen dhallinyaro wax ku soo bartay waddamada carabta qaarkood sida masar sacuudiga iyo suudaan aasaasayaasha alnahda waxaa ka mid ahaa sheekh cabdiqani sheekh axmed sheekh maxamed axmed gadhyare iyo shariif celowi oo ku xidhnaa ikhwaanulmuslimiinta masar sheekh maxamed macalin xasan oo isagu masar ka soo noqday februari 1986 waxaa aad u kobcayay xiliyadaasi raadka fikirka ikhwaanku ku yeelanayay soomaaliya dowladdii dalka ka talinaysay ee rayidka ahayd uma aanay muuqan mid faragelin ku haysay baraaruga dacwadda uu ku jirtay xilligeedii indhakalaqaadka wax ayaa la iska weydiin karaa dhaqdhaqaaqa ikhwaanulmuslimiinka ikhwaan almuslimiin waa dhaqdhaqaaq islaami ah oo kasoo shaacbaxay kolkii ay burburtay dowladdii ugu dambeysay ee boqortooyadii cismaaniyiintu maarj sanadkii 1923 dalka masar waa dhaqdhaqaaq ku dheggan islaamnimada iyadoo kitaabka iyo sunnaha rasuulka sallallahu calayhi wasallam la raacayo waxaa la aasaasay xarakada ikhwaanka bishii abril sanadkii 1928 waxayna dunida islaamka u soo bandhigtay in islaamku yahay diin iyo dowlad baraarujiyeyaasha ikhwaan muslimiinka soomaaliya waxaa ka mid ahaa sheekha caanka ah sheekh cabdiqani sheekh axmed sheekh cabdiqani sheekh axmed wuxuu ku dhashay gobolka bakool 1935 masaajidyada soomaaliya ayuu wax ka soo bartay ilaa uu ka gaadhay darajada sheekhnimada sanadkii 1911 ayuu tegay dalka masar wuxuu ku biiray jaamacadda al azhar oo uu ka qalinjibiyey 1917 qaybta shareecada isla sanadkaas ayuu xubin ka noqday xarakada ikhwaanulmuslimiinka caalamka dabadeedna dalka ayuu dib ugu soo laabtay sanadkii 1976 jimciyaddii alnahda waxaa madax looga dhigay sheekh cabdiqani sheekh axmed wuxuu ka shaqeeyey wasaaradda waxbarashada garsoorka iyo jaamacadda ummadda oo uu macalinka ahaa waxa uu noqday wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta sanadkii 1977 dabadeed waa laga qaaday xilkaasi markii ay iskhilaafeen madaxdii dowladda kacaanka muddo dheer ayuu xabsiga ku jiray ilaa uu uga haajiray dalka kuweyt halkaas oo uu ka shaqeyn jiray xarunta mawsuucada fiqiga islaamka ilaa uu ka geeriyooday 7-10 August sanadkii 2007 jimciyadda alnahda waxaa saldhig u ahaa
مكتبة لغو أخرستا كتبت الدينية أح إيلا جان قادي سي دقبقاقا قود إي إسلاميين تا كتبت مكتبة داسي دلك سوق لسي وحا السبب أو أها قرال أو الشيخ محمد أحمد قريري أدري الشيخ منا القدان أو إيسكو يقانين سعودية أهانا شيخي كدري حركة ذا إخوانك سيدو كلي شيخ عبدغني شيخ أحمد كلكي أو بوغضي دلك كويت طبياقدي لحدماتكي وحاولا كلمي رقا أوه وينا إخوانك ودنك كويت أو كم إدها يوسف حيجي إيا عبدالله مضوع كودهان وحي علماء داسي أغو ديقين النهضة كتب فربادن وردين عبراروغ إسلامك أوچن جيدي كتب تلغو أخرسين جيري مكتبة دا النهضة وحي أبادناين كوا أي قران رقا هرمودك أو أها حركة إخوان المسلمين إي عالميك أه سيدا شيخ حسن البنا أبو علي المودودي إيا سيد قدب وحينا هيد هالك الله سومريو شعبك الصومالي دا براروغ إسلامك إسلاميين تا الصوماليا وحيريات كلها إخوان المسلمين كمصر وحانو حبين كان نغضي شيخ محمد أحمد قريري أو كودا شي كون سغال بقول إيا شان إيا صدنكي دق مدى دق حبور تكسي قران كأيو قلي وحو نغضي حر كدبنا وحو أقون ديميد وتغي بقر تويدة السعودية عربية وحبرش أيو كقلي معدك رياض علمي وحونا هاقف كيوغو هرهي صومالي دا أو وحبرش دا كبلابا كام عد مدينة المنورة دقاق إخوان المسلمين كمصر أيو كبيري سندكي كون سغال بقول إيا اللي بي لحدنكي كسو نقوشي ديسي صوماليا وحو كشقيي لطلياه وسارة عدالة دا إيا أرمي هدين تا وحيل لغا موقنيي إن او قنطنا حريد مقوين او دحيي إخوانك قود إيا إخوانك صوماليا او كتشري وقتقاس سعود برد شيخ محمد قريري مر او وريسي سيي شبكة دا الصومالي تودي وحو حقيجي إن أي اللحظة قاب إخوان لهيد كوحظة أنصار السنة المحمدية او سلك كو هيسي سلفيني ماذا؟ وحام ضح وقها شيخ نور علي علو وركاني وحو حمبار سنة مركاسي فكر كسلفية ذا قبياقي عثمان يوسف كنديد أي حلقي أي صوئف بحين إسلاميينتو طبياقذي كنتماتكي كتيري تيحو قبيقي عانك أها يوغر نقدونا أو أملاها مركاس أولجي ذي وذاتك الشيخ نور علي علو يرقيسة أو يوغو أفكار تسلفيين تيلي ميد ودنك وحانا كمدها تدعي ذي قبيقاسي كون مسلم كي قميسيغا كوچري غري حمانتي جهاد ايو وحو وضاقبا غرشي عيل اي قديجي اسلام كي هدي او جيسي سكول لايحدي ايا قالة اينو اكسونين يو غرني قدونا علما دي قدال كان وحا غلي خلاف ويني جييغا ندري قويم با غوصن كلو هاي خليفيه دا تن قوته دا وطا ايا علن كجير جيرن ايا قبرنا دا صوبحي دوان يو غرني قدونا شيخ نور علي علو سيدي دد بدني قبان وحا اوها هرسيداها السلفية دا الصومالية اي قرنيغا لباتناد نينكا بلابي عرقتداس اسلاماركاسنا آباها اونغضي براروغا اسلامكا الصومالية واللغود بي واللغود لي عي فيدين تا افكارتا السلفيغا اه مغالا دا قال كعيو ايا لغاقا كعي وقت دد آد او يري فهم سنايين براروغا اسلامكا حركة دا السلفية دا اي او الشيخ نور علي علو مدحتا كاها ددك دليلا وحي ويهران وهابية او اي كل مانيان شيخ محمد عبد الوهاب ايه فكر كيسي سلفيني مذا ولو اي مركي دنبا اسلشان قادي وايان اسلاميين تا ايه كعان كي هان توذاق علميقا كردسنا شيخ عبد القادر نور فارح ايان ويدي يبو لقراها بوغو كعانكو سببتو اوغو مقا عابي تشوغوين مهيم اه حبنا كترسنا اسلاميين تا اما اخوان المسلمين كصوماليا وحوكا جوابي كعانكا ايه بلوغيسي لي يميد فكرة دي احيد ايه تقان ان لغو بدلي محا تقان شيخ عبد القادر شيخ احمد شيخ محمد قريري يا شيخ محمد معلن حسن ايا اهان نبان اقون اوله هاوشا لو ديبي يا وليبا اسكر تأفكن بيقى السبايسي او آن اقون اولهين هاوشاس اي هايين مركي دنباسا كعانكي ييغو وايس لسعوين سنتكي كون سغال بقول ايا لبي ايا تدباطن كي كعانكو وحوسيب وحدا اوغشضي كبيهي هنتي وذاقة شيخ عبد القادر نور فارح ايا اي شيغي بيود الله نحرستي قراها بوغاني ان محمد سياد بري عدايي لبي هنتي وذاق اناني جرين وحونا يدي هنتي وذاقين واكن علميقا كودسان اي اي عريين كارل ماركس انجلس اي لينين دكتور يوسف حرسي احمد ايا كوشيغي بوغي سالي راهدو حبسيغيغي ان كعانكو كلكي او بلوغا اها قبان قابي دوضا فران او لغاقا هدلي هنتي وذاق علميقا كودسان ووح لو يقانو scientific socialism تعليينتا دقالها ايا دينا عالسياسة دبا دوضاهاس او دعي سندكي كوستغال بقول ايا فريا تطباطنكي ايا قرالكي دكتور يوسف حرسي كسو جيدي وحا كمدها كون وحا كعانكو سو قبان قيبي دوضا فران ايا آراء اسداف سفرا بدن وحا مدحكا اها اقويا هنده هجي دوضاس مهيمكا اهيد دكتور محمد يوسف ويرح او اها وسير كترسنا حكومة دي كعانكا ايا ركالة او سياسيين اها هبينكي دوضا السياسة دا وحا هجي جنرال احمد سليمان عبدالله دفلي تليه ايدن كنبط سوغيدة NSS-ta doodahan ayaa macnaha kacaanku uga gol lahaa waxay ahayd in la ogaado dareenka aqoonyahanada maadaama kacaanku ku jiray marxaladiisii ugu karaarka badnayd Dr. Yusuf Hirsi oo dooti waxbarashada ee kulan fikradeedkaas wuxuu ka jeediyay in aanay shardi ahayn in qofku meeshii uu wax ku soo bartay fikirka ka soo qaadanayo wuxuu tusaale u soo qaatay Karl Marx oo ka soo jeeday yuhuud
oo lagu yaqaan lacag jacaylka kuna soo ababay Hantigosi inuu la yimid shuuciyadda isla markaana ka soo horjeesiday fikirkii Hantigosadka ee dalka Jarmalka looga dhaqmay hadalkaas Dr. Yusuf Xirsi ka jeediyay doodii furayd ee aqoonyahanadu isdaafsanayeen ayaa ka caanyahanadii waqtigaas aad u qaadqaadeen oo u qaada dhigeen waxay yidhaahdeen Karl Marx hal abuurihii shuuciyadda ayaa yahuudi lagu sheegay sidaas ay yidhaahdeen kacaanka iyo hoggaankiisii ayaa ka baqay markii haddaba arrintaasi dhacday in kacdoon dadweyne abuurmo waayo Soomaalidu waa dad aan yahuudda diin ahaan u jeclayn iyadoo kacaanku dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqay inay raacaan dhabbaha uu u jeexay Karl Marx waxaa hadalkii Dr. Yusuf Xirsi dhibsaday hurboodayaashii kacaanka ilaa iyo madaxweyne taas oo sababtay in Dr. Yusuf Xirsi lagu asteeyo shaabada kacaan diidnimada marxaladda ku dhaqanka hantiwadaaga cilmiga ku dhisan ee kacaanku jideeyey waxay u horseeday islaamiyiinta indha kala qaad dhinacooda ah waxayna ku baraarugeen isbeddel mugweyn leh oo la doonayo in Soomaaliya laga weeciyo in Soomaaliya laga weeciyo ku dhaqanka diinta islaamka loona weeciyo dhanka diin la'aanta